iyo media en marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan tiraayada iyo urqutaalada iyo xanuunka la qaybsanaya eheladi dadkii xalay lagu xasuuqay magaalada Galkacyo annagu og dadka ka soo jeeda magaalada annagu og dadka ka soo jeeda deegaanka Galmudug sida ay uga falceliyeen dhacdadan qaabta daran oo ayna uga midoobeen xanuunkan ay la qaybsadeen eheladi dadkii lagu laayay ee magaalada Galkacyo waxa aan halkan u soo istaagay ma ahan cambaareyn iyo calaacal waxa aan halkan u soo istaagay waxa ay tahay in falkaasi sida aan hal meel uga soo wada jeesano dadkii masaakiinta ay halkaasi lagu laayay ay cadaaladda helaan sida uga dhaqsiyaha badan baaritaan dheer iyo waqti badan ay qaadato lama sugi karo baroor baa socoto meyd baa bannaanka yaal hooyooyin soomaaliyeed baa ilmadu ka dhammaatay wax la aqbali kara ma ahan nin walboo damiir iyo dareen bani aadamnimo leh marka soomaalinimada iyo islaamnimada xataa laga sii tago xataa dadkii falkaasi sameeyey aan ku tilmaamno dad gaalo leh nin dareen leh falkaasi taageeraya ama xataa kuwii waxaan aaminsanahay kuwii falkaasi geystay maanta in xilligan hadda aan joogno ay ka xun yihiin mudane guddoomiye waxaan codsanayaa in guddi loo saaro islaammaalinimadan la baxo dadka meydka dhintay allaha u naxariistee kuwa kale ee banaanka taagan ayaa badbaado inooga baahan wuxuushti falkaasi geystayna weli banaanka ayay taagan yihiin waana maasantihi